كحنا وبدأ عصت 24 تي في جودي دكتور تجعيه وديار جروج حنون كدنيا سامين تبان كويا شيء كورونا فيروس سومالي لان ومان توربهين تكلها الله حرون توسارة ورفافين تدقن كي وعي جلنتا أي فافهين ديرا ذكب هي هالكايم رئيسه تذا لذا كدونيان إن تلك أي كجح كميان سو جلستا أي فافين تحنون كورونا فيروس مدحوين كحجين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليح أهنا قدوميها جودي دكتور تجعيه وديار جروج حنون كورونا فيروس وهالكاستك هالله أي يري تعرفت قاركي وترارسا qofka inta oran karta hanuunka uu qaba koow oo wasaaradda noo qabsan wasaaradda caafimaadka weyn markay xaqiijiso ay hubiso wadan walba cid baa u qabsan waa wasaaradda caafimaadka meel walba waxa halka san laga dhawaaqay leey maanta wadanka heblaayo waxa uu soo dhacay afar qof waa markii la confirm gareeyay bay wasaaradda ku dhawaaqday yaa la geliyay systemkii markaa horta aan iska ilaalino hada kala horo la horo ordayo waxay la inay in laay mi kamaatay inaga saddex qof ba suspecti ama laga qadareen ku jira nikaad muwaadin ka shaaciseen fadhiixada ka dhigteen reeyay markii magaciisa sheegteen iyo laba qof oo kale oo nin jeenis yahay saddexdana waa laga qaaday dhacaankii waa la diray markuu warku soo noqdoon baa la oran karaya ama qofkaas waa positive ama qaba ama ma qabo inta ka horeysa inta tiraahda waa hebel baa qaban iyo hebel ku dhacay xanuunkaasi waa dambiile qaran shaqadiisii ma haysaga waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaabo social media ka dhigaysayseen oo qolada reer maamulka salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay wadoogtii runtii xaqiiqdayna ka gudbin jabuuti iyo etoobiya innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto total baabuur baa kala xidhmasiya laba maata jidadkii iyo dhulka iska tallaabaynay laakiin dadkeennu laba dhanba soomaali baynu ku degannahay dad waa weydeen jabuuti markii mustaqbal hogaamisanayay ee boqolaalka siling lagu xidhay haddana waa la gelayo maanta wad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan haddii albaabka la xidhin la yaqaanay boqol wada oo kale laga soo baxay ina geestiin oo qof iska lugaynaya ayaa badan etoobiya ka daalin waa sala shigo dhowr kulo kilomitir naga dhexayso meel aan kontroolkana maha waa la dadaalayaa reer maamulka sare markaa saddex ka mida dadkii jabuuti kasoo ama kuwan kola tega kola kasoo noqdaa ayay waa kuwan seedla socotiin meel kastoo bar kontroola inta badan dalka xuduuda jabuuti ilaa iyo xuduudaas etoobiya ilaa soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga waa la taskareeya waa la hubsadaa waxa wiisan goora horta ma qoro waa caafimaad waxaweyaan xumo degdega saddex qof bay xumad ku arkeen way dadaaleen saddexdii qof bay gooli ay magaalada uga joojiyeen halkaa bay cunto ku siiyaan waxay leeyihiin waa barcidu soo diro ha la taskareeyo wasaaradii shaqada ku hayd baa yaa u tegi waalaga soo qaday dheecaanka waa la diri waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa kumaarata ku joogaan waxaan intaa ahaynoo walid cid kaloo tuhna oo lahaya waddanka ma jiro waxaa soo raaca dadkii diyaarada ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ina shalay diyaardiban afar cisho hore dadkii nooga yimiday barobagaando badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaamaratayyn u karantiinmaynay si iyaga loo ilaaliyo dadka imanaa loo ilaaliyo afar hoteel saa la sheegay u kala jiraan afar tun cisho baa loo tirinaya maadaama lain xanuunkani afar tun cisho qofkii isagoo halgaynu ka muuqan laakiinse waxaynan culimadu isku raxsan yihiin afar tun cisho gudahood waa ku soo baxaya alxamdulilah intaa maanta la geeyeyna hudheelada yaallaana weli wax ka soo baxay ama qof cusuboo ka soo baxay ma jiro dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin bilaadanka dee xanuunkii horey jiri jiray baa fara badan ninkaa maanta lasoo dhigay social mediaha dadka arkay baaka ku jiro caagu caaggan waa kaad garanayseene allaa unaxariistee muxuu ahaa odaga iskeersa inaga ahaba oxygenta u sidanaya isna noocaas kale dadka oxygenta u bahan oo kale kamid ah iyo ninkaa maanta patientka qurca jooga
ده وحي اسك جيري جيري هدي حق خربين ولا صور وا وانا سيب دارو مركا دتك ان ما الا ما انت هيناي dad wariyaan marteen wax ka soo baxeen maaha laakiin sidii taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyo dhaqanka ku joogan wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geeyay amarkii u dambeeyay bixinnaa wax noqday labadii qaaradood ee xanuunka aad ugu farabatay in hadda laga soo qaadin dad amarkaasna baxay wada socotiin waxa ku jiray dadkeena maanta aanu hayno ila dhowr ah tan qof hore soo ma rebuudlaada iyagana maarteen muddada war haynay kolkaan iyagii la xidhiinay reer Puntland waan qaadaynaa toos bar u gudbeynaa iyagaan gacanta gelinaa intee aynu haynay inta cisho wadha iyaga hayn doona waxa kale ku xig waxa qodobka kale wax noqonaya saas sheegteen awaamirtii ay gudub gaadhay awaamirtii waa la fulaya kuwa wax jira xalay soo saareen gudigii madaxweynu magacaabay degmada Hargeysa magaalada caasimadda Hargeysa oo meesha inoogu culays badana oo ah meesha ay maanta ku nooshee dad milyan hal milyan oo qof waxay awaamirta ay soo saareenna waa mid sidooda loo fulayo waxa laxa awaamirta guddiga soo saareen waa mid sidooda loo fulayo dhammaan magaalada kale waaweyn gobolka maarta wadankuna way sidaas raacayaan in dhaqdhaqaaqa habeenkii la joojiyo sidaa kale maalintina awaamirta si waa la fulayaa waa sala sheegay deynan in sidii aan Hindiya iyo Bangladesh iyo booliska iyo dibno iyo mutadawiina dad mutadawiina oo dibno marteen ee ula fudud dhidhiidhi la geela iyo mana loo baahanyahay laakiin bulshada waxa leenahay waa in la amarka la fuliyo ururada aan loo maartay meel isku imaan la ururiyo in la maartay la yareeyo Cabdi Samad Ali Ahmed Badcas TV Hargeysa.